السلام عليكم صاحبيال. هلكن وكان كانونت كبرتين برس علمي كمبيوتر ك نوعية ذكر دوان. وخلكن إن شاء الله وحنكون برضو نقربيت كمبيوتر كأي كلاه إنبوت إيا أوتبوت. شقين النظام كأما سيستم ككمبيوتر كو وحيكوس على سنتها استعمال كلا إسكو داري إي أجب كوح جرين تأي لو يقان إنبوت إيو أجب كوح صوصار كأي لو يقان أوتبوت. إنبوت ديفايس وأجبك وحجلينتا وأنا قيب كم إذا قلبيدا هاردوير كمبيوتركا وحنا مسؤول كي هاي إنه حقت جليه جذها كمبيوتركا قلبيدا حقت جليه جذها كمبيوتركا ويفر بذيهين وحنا كم إذا كيبورد وأجبك وحجلينتا أنت بدن الله استعمال إن حقت جليه كمبيوتركا وأنا آلات فضود أو ككوبن فريال وحنا فركستا وتأكين هاي متكود حرفه أما تيروين كواسو أما رسين كارو كمبيوتر كا سلو فوليو هولك لدوان موس وآلدو حق لسا كمبيوتر كا أكو أغلاني سايناد كودا قاجيس أغفت سن سيادو ما مشغدق دقاقا كارسر كا أما تلماما شاشدة جوي استيك وقلب تلماما ونشقية سيدا موس كا كاسو الله استعمال إن لقودا قاجي كارسر كا شاشدة كمبيوتر كا marka lagu ciyaarayo geemiyada kubad wareegsan ayaa ku dhagan labada daraf ee hoos iyo sare ee qalabkan waxayna u dhaqaaji kartaa afar jiho trackball waa qalab tilmaama ah sida muuska oo kale kana kooban kubad uu hayo god ay ku jiraan dareemayaal si loo ogaado wareegga kubadda oo u dhaqaaqaya afar dhinac scanner waa qalab xogta geliya kombiyuutarka una shaqeeya sida fotokoobiga xogta badiya ama koobiyeeya marka xogta sida sawirada ama qoraalka la saaro iskaanarka ama iskaanka wuxuu xogta u beddelaa digital wuxuuna geliyaa kana soo muujiyaa kombiyuutarka barcode reader waa qalab akhriya koodka xogta ku qoran badeecadaha ganacsiga sida qiimahooda magaca shirkadda soo saartay miisaanka badeecadda si la mid ah taariikhaha ha soo saarista iyo dhicitaanka badeecada. Qalabkan wuxuu u shaqeeyaa qaabka iskaanarka oo kale, isagoo qiimaha shayga ka soo saaraya shaashadda kombiyuutarka. Microphone waa qalab codka qabta, geliya, kuna kaydiya kombiyuutarka isagoo digital ah. Waana qalab ku jira kombiyuutar kasta, wuxuuna la xiriiraa muusikada. Web camera waa qalab duuba muuqaalada ka soo muuqda shaashadda horteeda waxayna ku rakiban tahay kombiyuutarka marmarka qaarna waa lagu xiri karaa iyadoo la isticmaalayo USB Output device waa agabka wax soo saarka waana qayb ka mid ah qaybaha hardware-ka kombiyuutarka wuxuuna mas'uul ka yahay inuu xogta ka soo saaro gudaha kombiyuutarka qalabyada xogta ka soo saara kombiyuutarka way tiro badan yihiin waxaana ka mid ah monitor waa aalad soo bandhigta dhammaan iconiska ama calaamadaha software-rada qoraalka sawirada iyo wixii la mid ah printeradu waa aaladaha wax soo saarka ee kombiyuutarka kuwaasoo kuu ogolaanaya inaad ku daabacdo warqad macluumaadka ku jira gudaha kombiyuutarka speaker waa samaycad aan ka dhagaysan karno codadka ka soo baxaya kombiyuutarka waxayna codka gaarsiin karaan meel weyn waayahan dambana sameecaduhu waxay ku yimaadaan fiil la'aan ama wireless iyagoo loo isticmaalo bluetooth si loogu xiriiriyo kombiyuutarka headphone ama sidoo kale headset waa qalab dhagaha la gashto si loogu dhageysto codadka ku jira gudaha kombiyuutarka headphonesku waxay kaga duwan yihiin speakerada codka ka soo baxaya kaliya waxaa maqli kara qofka isticmaalaya projector waa qalab ku soo bandhigi kara xogta ku jirta kombiyuutarka shaashad weyn sida derbiga waxaana inta badan loo adeegsadaa masraxyada howlalka shirarka jaamacadaha iyo wixii la mid ah muuqaalka dhammaatan halkaas ayaan ku soo koobayaa fadlan haddii aad ku cusubtahay kanaalka waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto sidoo kale muuqaalkan aad like inoo dhahdo tani muuqaalkan muuqaalka xiga
انت اكل من دون والك عبد الرزاق عبد الله يدكر لها في سيدة اينا بتقليو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.